ما أنت هل كان واحد كجود بينا يا فرين يعطسي وذا الصعدة أرنت عن كهاد ليا وحوي عقاشة ضلك عقاشة هول بدن باكل عدا هاد إيه بين والشقيان حققال بانوا هاي أنا عاقل ماهي ولا ضد بدن ويجرنايان لكن وحن أركي أرن أن مناسبة هين أما مرة كقار وحيابا أنا أقل من عقاشة ما أنت حيصتها أرنت أسوي حوي مشهرك عقاش واحد قاتان مشهرك قاتا $100 $100 ما أنت وقرن إنسان قيمها وياهي وحقويه حل جي عقال بان فيليا إن أنت الله قري دبلوم إيجن وأنا markay noqoto nabadgelyada markay noqoto bulshada markay noqoto waxyaabo badan cuqaashu waa laf dhabar marka laga yimaado awoodda dawliga ah iyo xafiisyada maxkamadaha iyaga iyo culimadu waa qoryahaas kale soo labeeyay bulshada kala saare ee kala gura marka waa ogtiino golaha baarlamaanka waxa la hor keenay miisaaniyadii dalka wali doodeedii iyo la furgurkeedii baa socda وزير كمالية دو حشاجي إن عيدمدا أوكرديين بقول كبار لبعض وحنورن لها وحقيقنا مدنان له عقاشة إن لو كرديين مشهرك ونمن كهري يهبين عن السنين يهدو جاكورجي سيشيفسو لبره رئيس هايستا أما قيس هايستا أما ضدنا برئيس يالي أنت محكمة دي حفيز بتاعي هي ضدو كلا جريه marka wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan labada wasaaradoodba waxaan ka codsanayaa in arrinta cuqaasha hoos loo eego oo mushaharka loo kordhiyo golaha baarlamaanka iyagana waxaan ka codsanayaa la fagurka ay miisaaniyadda ku hayaan inay qodobka ku soo daraan anigu walow aanan caaqil ahayn haddana cuqaasha waxaan iska soo galaa dhinaca dhaqanka waxa kale aan iska soo galaa baarlamaanka oo aanu ahay la taliyaha afka iyo dhaqanka ay arintii dhaqanka soo galaysaa arintan cuqaashu halkaan waan iska soo galnaa marka aniga waxyaabaha badan eegaya cid aan maanta dhaliilayo iyo cid aan eedaynayo iyo cid arintan ku eedaysan midna ima kama tilmaamayo laakiin waxaan leeyahay waa arin laga gaabiyo waqti hore ahayd in wax laga qabto waxa kale iyagana muhiima oo iyagana u baahan in la eego runtii macallimiinta dalka iyagana hawshay hayaan ee bulshada u hayaan iyo qadarka soo galaa ismalaha laakiin maanta anigu aan u kaalmooday ama aan doonayo inaan ka hadlaa waa taa cuqaasha ee codsigaygaasi wuxuu ku socdaa labada wasaaradood maaliyadda iyo arrimaha gudaha waxa kale oo ku socdaa baarlamaanka guddidiisa dhaqaalaha ee imika miisaaniyadda gacanta ku haya inay arrintaa hoos u eegaan la faguraan ku daraan doodaha ay soo celinayaan cuqaasha laftoodana waxaan oran lahaa dee dallad samaysto oo dee cid idii hadasho iyo meel idinku soo hagaaga samaysta ta kale anigu cid allaale cidi soo dirtay ma jirto wallayga taha iyaguna noo hadalay may odhan waana cuqaashu dadkii dhaqanka oo dee waxaan kollayba qiimayn karayaa ogahay dad hunguri ku hadlaya inaanay ahayn dee hadday aamuseen oo inaga xishoodeen ويجي هادلي وايين ده حلك وحو ينفريا إنا ينقوه هذا الله حلك أي واجبات وحو ينفريا إنا ينقوه هذا الله ونا هور نمنكا شقدا علوس هي برشدا أوهيا ده أرنت وده هلا إيه تاسا هذا الكل ده أرني هاي مركا حكومة يقلا برلمان يعدي كلا يخصي سبعة أرجاس بنكو بورنا يا هذا الكل قلنا بنت أنت السوكو كوبي هاي وكوجي هاي صحافتنا آدي آد بان إدي سلام يا إذا كلفت إنه كارل مهمة يا بالشدة وجود شرتان وحانا إذا كلت اللي هلفتينا إذا كي يبرع بالشدة بقى وهرين أدوية ولا جت جاية أي حاجة خيرك أي نوشة قيسنه وده كم حيسوس سوت شيء ليه أمن جودي وده شركة ده كش قينا ليه أي نو كهول قال أو فيوز كان يلاك تاني ردت كرهادين أي للي بيجك هكوا أرينو كده إنه وحين خير قباه أنفافنه intaasaan ku soo gabagabeen lahaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu أبكى الذهب بلاس يا عصريين تأرجيل شركة الذهب شيل معمل موقتها شركة الذهب شيل أيكون سكر لسي أبليكيشن كالذهب بلاس أو كوف ذيدنا يسلمر كاسيلا كوكوبيا ضمان بباهيها أذك إيه ذهب بي إلى أرجيل شركة السمتل ولبا ذهب بلاس وحاطوا استعمال كرتها دل إيه دبده هذا سيدي أيوه شقينا يشيك الذهب بلاس جل أب ستور كأما بلاي ستور كموبايل كاجا كده من الرادي الذهب بلاس مركو كوسو دقو استوان جل يادقو والراعي ويديمها استوان جل وهرين كقر نمبر كاجا سمتل إيميل كاجا سميسنا باسور كوجارة وقدمينا جلي نمبر سريت كاجا الذهب أنت هسي كده عادي أيادو استعمال كرتا أدي جدا كتشرا أبليكيشن الذهب بلاس أدقو العقد دري كرا قف كرا وحكو يبسن كرا حولات دبدات سمين كرا العقد جن كرا كلامات بحي كرا أكون كاجا الذهب شيل إن كبرن بقولي اللي حلا عالمka ayaa si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaa isagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaa iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhamaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus